السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي قالوا وايد السلام ميل والبادونيدا كجوجتان كسو dhawaada muuqaal cusub muuqaalada idin soo galin jiray wuu ka duwan yahay muuqaalkan waxa idin wada shaambo dabiici ah guriga ku sameeysan kartid hadii aad ka cabanaysid bixidlaan iyo sidoo kale daadasho mar walba timahaaga ay noqdaan marka shaambada ku dhaqdid kuba aad u qalalan oo aad ka dareentid raf saa'id ah isticmaal shaambadan aad ay ku caawin doontaa sidoo kale muuqaalka like noo saar share garay hadii aad naga daawanaysid TikTok ama Facebook hanaga ilooyin follow inaan soo dhahdid hadii aad naga daawanaysid YouTube na subscribe noo saar gambalka furo si aad u noqoto daawada koowaad oo mar walba muuqaalada soo gaaro muuqaalka dog soo gaar qof walba jeceshay inuu kala faa'iideysto qaybta comment-iga ugu wac insha Allah haddana waxa diyaarsanaynaa shaambada dabiiciga waxa ka diyaarinayaa xulubad ma sha Allah tabarakallah xulubada waxay ka qayb qaadanaysaa timaha inay ka dhigto kuwa xoog leh sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa timaha qoyaan inay siiso waxay ka qayb qaadanaysaa bixida timaha sidoo kale timaha waxay ka joojinaysaa daadashada ma sha Allah tabarakallah xulubada laba nooc ah jirto mid hindida iyo mid Itoobiyaanka ana mid isticmaala mid hindida waa Itoobiyaanka daahistid si fiican iskaga nadiifi wasaqdeeda saa'id u badan koob halfkiisa xulubada soo qaatay kadibna waxa ku shubanayaa maqliga kadib waxa ku darayaa 3 koob oo biyo ah ma sha Allah tabarakallah inta isku soo karinaya isteebida la soco si aad u sameystay shaambadan dabiiciga adigana uga faa'iideystay shaambadan hadii aad baratid waa iga soo ducin doontaa sidoo kale waxa ka reysan doontaa shaamba timaha ka qalajiso iyo shaamba timaha ka jarto ma sha Allah tabarakallah si fiican aad dabka u saaraysaa dabka waa u gaabiye si tartiib ah u kari waxa rabnaa inaan kala baxno biyaha ama juuska ee leedahay xulubada ma sha Allah tabarakallah marka si tartiib u kari si aan faa'iidada kaaga dhimanin sidoo kale hadaa jeceshahay timahaaga inay caafimaad kugu baxaan alaabtan ku dadaal waxa soo qaaday qondar saliid falaxseed midka u taqaanid oo koob halfkiisa ah koob halfkiis xulbada soo qaad koob halfkiis oo falaxseed oo baanta ama qondar 3 koob oo biyaha ku daray waxa waa biyo xulbada aan soo kariyay xulbada waa soo kariyay waa soo miir biyaha kala baxay biyihii hadda waxa ku karinaya falaxseedka ma sha Allah tabarakallah meesha waxa ka soo baxaysa shaamba ay inaba caadi ahayn oo timahaagana kaaga dhigayso kuwa nafaqaysan oo qurux badan sidoo kale muxuu ka qayb qaadanaya inuu timihii daadashada ka joojiyo bixida wuxuu ka qayb qaadanaya timihii inuu moisturizing zaid ku siiyo omega 3 zaid qani ugu yahay falaxseedka wuxuuna qayb weyn ka qaataa bixida timaha xididka timaha zaid oo khudinaya timo qurux badan oo shining oo xariir ah helaysa ma sha Allah tabarakallah hadda waxa ku darsanaya rayaan shaambo waa no sulfate shaambadan waxa ku doortay wax cusub ma lahan sidoo kale aad ay qafiif u tahay moisturizing na way leedahay timahan waxay ku sameynaysaa dayactir oo sidoo kale repair u sameynaysaa ma sha Allah tabarakallah had shaambada marka ku daray sidaas quruxda badan isku qasaya si fiican isku dhaxgelinaya si isku qabsadaan shaambadii xulubadii iyo falaxseedka ma sha Allah tabarakallah meesha maxaa ka soo baxay shaamba ay inaba caadi ahayn timahaaga maalinta koowaad aad ku dhaqdid isbedel weyn oo weyn aad dareemi doontaa waana iiga ducin doontaa sidoo kale timahaaga hadii daashadeen daadasho iyo bixid la'aan mar walbana shaambadaada ay qaldan tahay mar walba xaaladaas waa ku sugnaanaysaa hadii aadan sixin shaambada timaha aad ku dhaqisid ma sha Allah tabarakallah kadib alaabtii waa kana sidaan diyaar ku tahay ma sha Allah tabarakallah sidaas wuxuu u noqday jeel qurux badan shaamba dabiici ah gurigaaga aad ku diyaarsan kartid shaambadan marka sameystid fridge gasho hadoo fridge ku yaalo hadii oo fridge oo ku oolin waxa sameeysaa maalintii marka ku dhaqanaysid isbuuca nadiifinta timaha aad leedahay sameeyso kadibna timaha ku soo dhaqo ma sha Allah tabarakallah isbuuci hal jeer shaambada ugu fiican in timaha lagu dhaqo hadii madaxaaga oo zaid u dhidid dadku u dhidid aad tahana isbuuci 2 jeer inaad isticmaashid ha ka badinin shaambada mar walba timaha zaid ka loogu dhaqo timahaas waxay keenayaan daadasho iyo daciif zaid ah mar walba isticmaal conditioner-ka hadii aad tahay dadka sida aidka timaha u dhaqo oo maalin walbana dhaqo isticmaal nafaqooyin shaambadii sidaan quruxda badan ee ku soo baxday ma sha Allah tabarakallah caag ku shubo ama sidaan baaquliga ugu isticmaal adiga jooska iskale tintaada marka koowaad ku dhaq si fiican salkoose ilaa afka hore u mari oo ku soo nadiifi timahaagana waxay ku noqonayaan kuwa aan raf ahayn kuwa aan ka qalin kuwa ku baxa daadashada wadana ka istaajiyo ma sha Allah tabarakallah timahaagana waxay noqonayaan kuwa qurux badan qof walbana waxa marisay wuu ku weydiin doonaa muuqaalka da inta soo gaartay aad u mahadsantahay muuqaalka daada like dhihin fadlan like noo dheh share garee qof walba jeceshaana ugu geey gurigiisa si uu u daawado oo nooga faa'iideysto waxa rajeenaa dhamaantiin inaad ka faa'iideysteen ma sha Allah tabarakallah shaambada saas quruxda badan ee xumbo u leedahay marka timaha ku dhaqdo ku nadiifsidna adiga ku cajab galin doontaa insha Allah muuqaalka muuqaal lacayna inta ku kulmi doono sidaas nabadgeliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh